gobolka sool ee waqooyiga Soomaaliya wararka naga soo gaaray ayaa waxa sheegayaan in halkaas saaka aroornimada ilaa iyo saacadan haddii la hadlayo uu ka dhacay dagaal qaraar kaas oo u dhaxay dadka deegaanka ee gobolka sool iyo kooxaha arka gacsada nabadiidka SNM oo hoggaaminaya ninka lagu magacaabo Muuse Biix Cabdi sida ay wararku sheegayaan dagaaladu waxay geysteen khasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac iyo hubl kala qabsada labada dhinac dhanka xaq u dirirka dadka deegaanka iyo dhanka kooxda argagixisada SNM ta waxa kale oo la sheegay in dhanka qudirka laga qabtay xildhibaan hore ee maamul goboleedka Puntland ka oo la sheegay in baawur uu la socday meel oo san ka filin loogu dhigay jidgooyo halkaana lagu qabtay asaga iyo baawurkiisa iyo laba wiil la socota dhanka dadka qudirka sida aan ka arkaynay idaacadaha baraha bulshada iyo dadka deegaanka halkaare beebe laba abdibile iyo toddoba maxbuus ay soo bandhigeen dadka deegaanka kuwa oo laga qabtay kooxaha argagixisada nabadiidka SNM ee Muuse uu hoggaamiyo halka dhanka qudirarka dadka deegaankana laga qabtay xildhibaan wadada ka dhumay oo safar ahaa wararku waxa kale sheegayaan in hadda la iskula jiro taliskii ay argagixisadu duulaanka ka soo qaaday ee la yiraahdo Goocade waxa kale oo wararka qaar ay sheegayaan in la qabtay taliyihii qaybta sideedaad waxa ay ugu yeereen militariga laakiin kooxda ah argagixisada nabadiidka ee SNM ninkaas oo lagu magacaabo Nuur Weylot kaas oo sida ay jamaahiirtu sheegeen ku jiro gacanta dadka deegaanka waa taliye qaybka qaybta sideedaad ee argagixisada SNM ee Muuse hoggaamiyo wararku waxa kale intaas ku darayaan in dib loo riixay oo hadda xabadu ay kasii socoto taliskii Gooc Cabdi meesha la yiraahdo ee u ahayd saldhig argagixisada SNM ee Muuse hoggaamiyo wixii kasoo kordho insha Allahu wararka dambe ee jeneraalka aad ku dhageysan doontaan wixii inta dheer oo soo kordho bay salaamayaan.